مدحوينها جمهوريه دا فدرال كي سوماليا حسن شيخ محمود ايا سلاد جناسده كوتو كده الله ونحرسته مرحوم عثمان محمد جالي او كميدها حبنه قولها السرية دولدي دحيه سوماليا مدحوينها ايا حسين مرحوم كو دور وين كسو قاتي دولد لسك سوماليا يساقو صو نغضي وزير دوغا مغدشو يأرقي مدحويني كوا سو لمان تودو وغشقي دل كيسة يدد كيسة سوماليات مدحوينها جمهوريه دا فدرال كي سوماليا حسن شيخ محمود ayaa markii ay soo idlaatay salaada janaasada wuxuu si gaar ah u tacsiiday qoyska marxuumka oo qaar ka mid ah ay ku kulmeen janaasada isagoona Alla uga baryay samir iyo iimaan marxuumkana jannatul firdaws uu rabbi ka yelo allana allah naxariisto kala duwan oo waaweyn dalka ka soo qabtay waa ugu horeysa magaalada muqdisho oo odageedi soo noqday muddadii uu joogayna la wada garanayo horumarka iyo maxaa ku jiraa ay wanaaga magaaladan ay gaartay iyo xaaladeedu sida isku bedeshay intii ka dambeysayna oo mas'uuliyad kala duwan wasaaradda kala duwan soo qabtay dalkaana oo mas'uuliyadiisa intii uu joogay in magac kula uu ahaay calaana Allah u naxariisto dhamaanteen Soomaali hadaanahay inaan madaxdeena iyo mas'uuliyadteena ixtiraam iyo qadari weyn aan u sameeyno mar walba waajib ay nagu tahay ruufeen iyo tabarteen iska yaraadaan marka aas qaran in loo sameeyo waa sidaas ay ku timiday calaanahay ehladii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan samir iimaan allah naga wada siiyo isagana naxariisti janna allah siiyo dambigiisana allah dhaafo qabrigana allah u waasiciyo annaguna muxuu ahaa kuwii mas'uuliyadda marka ay joogaan sida ay ku saxan tahay oo maxaan ku raadahay kuwii ku guta annagana allah naga dhigo waxaan rajaynaynaana in sidaan oo kale maadaama dalkeenna meel kastoo caalamka aan malakumuudku nagu qaabilaba halkan aan ku soo dhammaanayno dalka inaan u dadaalno qurxinno hagaajinno cismaan maxamed jaalle waayihiisii iyo markau talada ku jiray dalkuna waa qurxoonaa waana hagaagsanahay annaguna kuwii dalka hagaajiyo oo qurxiya oo duruufaha gaarka ah uu maanta ku sugan yahay ka saara allaha naga dhigo allahna noo fududeeyo soomaalidana boggeeda burcad allah isu mariyo qalbigooda allah isu sameeyo meel kastoo ay joogaan wanaagga iyo fiicnaanta iyo wanaag isla jeclaanshaha soomaalida aan ka hadalno aanan ku aanuna daalliyaraa mar kale samir iyo iimaan naxariisti janna allah siiyo janaasada marxuum cismaan maxamed jaalle waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka wasiiro ka tirsan xukuumadda xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka soomaaliya iyo mas-uuliyiin heer gobol ah ayaa nuur xirsay shabeelle tv muqdisho